horta runtii in badan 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 baynu lahayn reerkan wuu kala daadsan yahay, wuu kala daadsan yahay, yaa isku keenaya, yaa isku tolaya. Maanta hadday hal mideeya uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo saaray dhallinyaro firfircoon oo hankood uu yahay uun maxaan reerkayga, maxaan dalkayga, maxaan degmadayda, maxaan gobolkayga aan u taro hadduu Ilaahay na siiyey, de waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaqaday qabteen runtii waxaa weeyaan shaqo loo baahnaa inaynu inteenan waaweyni aynu qabanno runtii. Laakiin qolaba marbay maxaa hayd ay yara dhaqaaqda. Marka waxaan leenahay horta han mideeye boqolkiiba boqol markii horena waan ku barbar taagnayn, imikana waan idin barbar taagannahay. Markay noqoto waxqabadka, waxqabadka waxa weeyaan inaad dhowr meelood aad wax ka eegtaan. Number one weeyaane waxa weeyaan dowladda Soomaaliland sanad walba qorshay leedahay, intaasoo iskuul, intaasoo caafimaad, intaasoo biyo, intaasoo ceel, intaasoo wax bay ugu talagashay inay maxay degmooyinka gobollada Soomaaliland inaa laga sameeyo. Waxaad u baahan tihiin inaad wasiiradeenna iyo agaasimaha ama agaasimayaasha iyo cid alla ciddii xil ka haysa dowladda ee reerka ah waa inaad albaabadood horta marka ugu horeysa garaacdid, sababtoo ah waxa weeyaan marka la qaybiyo de wasiirka caafimaadka de wasiirkaaga unba u tigi karaya oo maxaad wax kaaga soo saari kara, wasiirka waxbarashada wasiirkaaga unbaa tigi karaya oo kaaga soo qaadaya, haddii ay noqoto wasiirka maxahaydiin biyaha wasiirkaagaa ku tigaya. Maanta Sacad baa meeshay noola fadhiya. Sacad, waxaan leeyahay Sacad oo reerkaaga waad ka gaabisay, waxaan u baahanahay inaad runtii aad dhexda xiratid. La 14 sannadood bas wasiir reerka aad ahayd, wax alla waxaad u qabatayna weli ma hayno, runtaan aanu isu sheegaynaa. Wasiirka oo kale aanu macanaananay Axmed Bokor, intaasoo wasaaradood buu soo maray. Waxaan doonayaa inaad noo sheegtid inta waxay aad reerka aad u samaysay, reer baad u fadhidaan. Cali Xorxor maanta meesha ma fadhiyo, laakiin isaguba waa wasiir uun. Waxaa loo baahan yahay inaynu la xisaabtanno wasiiradeenna, waxa weynaan la xisaabtanno maxahayd in agaasimayaasha guud, waa inaynu dadka ugtida ku jiraa dheeriga ninka ugu dhow unbaa wax kala baxa, idinka ugu dhow nooga soo saari karaaya, annaku cidla unbaynu ka qaylin karnaa. Haddaad idinku garan weydaan albaabka aad garaacaysaan, haddaad garan weydaan mashaakil baa idin haysta. Anugu waxaan ogahay wasiirada kale ee reeraha kale waan sheegi karayaa, kamana gabanaya maanta, hadhowtona hadday doonto maxaa hayta halay qabsado, laakiin waan sheegay ina suluub ina xajibaandare. Waxaan ku yidhi meel kasta waa deegaan, waa xanaaxo. Deegaankood intay u sameeyeen weligood Soomaaliland umay samayn. Hadduu noqdo Xinif, hadduu noqdo Cali Mareexaan, meelaha ugu waaweyn ee ceelalka ay ka sameeyeen Cali Mareexaan markuu ahaa wasiirka biyaha, you cannot imagine, waa degmadoodu 90% uga sameeyey. Xinif inta uu maxahayd shaqo u qabto ee raashinka uu siiyo waxa weeyaan deegaankooda. Waay annaka maxaa annaka nahaya, wasiiradayada maxaa haya, dadka maxaa xilalka noo haya maxaa haya. Annaku xil idinma hayno, runtaan idin sheekaya. Daanu horta faadumo ahaan daafkan ka noolahay, Ilaahay baa runta jeclahay. Wax kaloon wax kugu tari karaya maahay, waa jeebkayga wixii aan ka soo saaro iyo de inaan afkayga idinkaga hiiliyo oo aan albaab kastana idinla garaaco, wejigaygu intuu idin gooyaana aan idin gooyo, anugu intaasan horta idinku filanahay. Waxaan kale idinku filanahay inaan dadka reerka ee qurba joog ah inaan xiniinyaha mid walba idiin tuujiyo oo aan soo qabto oon la hadlo oo aan meel walba maxahayd aan soo garaaco, taana waan idinku filanahay. Meel kasta oon tagoba inaan idinkala hadlo diyaar baan idiinahay. Mid kalaa jirta, waxa maanta inala jooga
qolooyinkii maxaa ahayd reerka ee mucaaridka ku jira. Maanta maanta waa inaad ka saxeexdaan maxaad reerkiina iyo deegaankiina iyo gobolkiina aad diyaar ugu tihiin haddii uu ilaahay meesha idin fadhiisiyo. Annaka ha noogu soo meeraysanina hadda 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 war maxaad maanta aad qoraysaan aad leedihin waan keenayaa. Runta haddaanaynu isu sheegin, runta haddaanaynu isu sheegin oo aynu kala meeraysanno oo aynu kala baqanno oo mid waliba uu siiraaho maantaha anugu faadumaan hay anugu xildoon ma ihi, wasiirna ma doonaayo, mid kalena ma doonaayo, marka aniga afkaygan ku ciilbeelaya reerkayga iyo tolkayga waan u shaqaynayaa, intay u baahan yihiinna waan sheegayaa, albaabkay leeyihiin ii garacna waan u garaacaya, diyaar baan anugu idiinahay. Laakiin waxaan u baahannahay inayn runta isu sheegno. Marmar waxaa loo baahanyahay inaynu albaabada hoosta ka xidhanno. Number one, horta Soomaaliland baynu nahay. Qarankeenna wax kasta oo inooga baahan yahay diyaar baynu nahay. Wax kasta oo inooga baahan yahay hiil iyo hooba diyaar baynu nahay. Wixii uu wanaaga ay soo galaayana diyaar baynu nahay. Aqoonsiga maanta albaabada laynoogu garaacaayo soo diyaar uma nihin, soo heegan uma nihin. Soo ma doonayna inaan wax alla wixaan la qaban karayna la qabanno. De sidaa aan inukuna aynu waddankeenna ugu halgamayno waynu waddankeennu ina inanka inoogu halgamo. Reerka waxaan sheegayaa meeshii ugu qiimaha yaqaayaha badan baad fadhidaan. Meesha ugu qiimo yaqaaya badan baad fadhiya. Caadow iyo nasteex meesha uu isha ku haya baad fadhidaan. Waa berbera. Wax alla waxaad ka tihiinna ma jirto. Wax alla waxaad ka tihiin ma jirto. Haddaad ka tihiin dadkiinu may gaajoodeen. Maanta maydin idin ahayn maxaa ahayd cusbitaal baa la waayey, caafimaad baa la waayey, lamay yidhaaheen ee waxbaana idinka ahaynba. That's the problem. Marka sidii aan wax uga noqon lahayn baynu u baahannahay. Maanta ma sidee bay u noqotaa inaan idin xildhibaan keliya golaha maxaa ahayd deegaanka ee maxaa ahayd wakiilada aan idinku lahayn? How se bay ku noqotaa hal xildhibaan oo reerka ah oo maanta idin matela oo jooga maxaa ahayd caasimada maroodi jeex idinkuma jirto? Why? Ha la isweydiiyo sababtu waa maxay? Sababtu waa kala daadsanaanteenna. Ma qof baynu soo saari kari weyne oon Hargeysa ka soo saari kari weyne oon maroodi jeex ka soo saari kari weyne? Ma labaynu ka soo saari kari weyne daaynu soo aasno haddayn intaaba aanaynu qaban karayn? Aynu ku xisaabtano imise golo wakiil aynu soo saari karaynaa, imisen golo deegaan soo saari karnaa. Waa inaynu ku xisaabtano degmooyinka halkan Haybalaanbad oo keliya maaha ee dhowr baynu soo saari karaynaa, dhowr baynu xaq u leenahay. War maroodi jeex marka laga soo bilaabo ilaa iyo berbera la galo, ilaa iyo maxay togdheer la galo, in alla intaasoo dhan yaa dega? Idinkaa dega. Haddana maxaynu haysanaa? Nothing. War ilaa maxay togdheer markaad isku socotid ilaa gaashaama aynu galno, ilaa iyo aynu diri dhaba galno, war waad wad degan tihiin? Maxaynu haddana ka haysanaa waxba? War maanta waxa iga qaylisiiyey, runta waxa iga qaylisiiyey waxa weeyaan waxaa maanta lasoo bandhigay iyo sidaynu u nahay iyo qiimaha aynu leenahay iyo maxaa ahayd nambarka aynu nahay ee haddana aynu haddana waxba nahay. Marka waxaan idinkaga baxayaa reerkayga iyo tolkayga, anugu gabadh Soomaalilandra baa nahay, hiil iyo hoona waan la taaganahay. Haddii xabad laygu yidhaaha qaado waan qaadanayaa, haddaa laygu yidhaha dareeska qaado waan qaadanayaa. Waxaan u taaganahay oon difaaciisa u taaganahay qaranka Soomaalilan iyo calanka towxiidka leh. Laakiin markaan ka soo daadego, dee ilaahay reer buu iga dhaliyey, reer buu ilaahay iga dhaliyey, reer buu ilaahay iga dhaliyey. Reerkaa iga dhaliyey waa inaan anugu hiiliyaho iyo kana laftirkooda aan maxaa hayd aan ugu dagaalamo. Marka waxaan idin leeyahay anugu ilaahay ummad isku duuban baynu inaga degaya insha allah bidmillaahi kariim.
dhalinyarada maanta inoo kacdayna yaanaynu hungaynin, yaanaynu ka fadhiisanin, yaanay inagu cidloonin. Had bay u baahan yihiin, garab bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, magacooda cid kor u qaaday u baahan yihiin. Diyaar ma u nahay inaan intaaba u noqonno? Diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? Gaashaan inaynu noqonno, inaynu isbarbar taagno, inayn hiil iyo hooba isla bartaba taagno. Wallaahi hiid inaan ka arkayaayo malaha waxba idinkama soo naasacada. Marka waxaan idin leeyahay iga raalli noqda, kolley maxaa haydiin backfire fara badan wuu igaga iman doonaa, laakiin shafkii maxaa loo dhigi lahaabuu ilaahay siiyey. Idinkana waan idinku kalsoonahay, dalkaygana waan ku kalsoonahay. Runta haddaynu isu sheegi weynana meelna ma gaadhayno. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad bay fahmasiid u mahadsan tahay.